Dowladda Holland oo ka mid ah wadamada dunida horumartay ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay xayiraadii dhinaca socdaalka ka dabcisay heerkii ay hore uga bixisay magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa kadib markii ay xaqiijisay in magaalooyinkaasi uu ka jiro amni la isku halayn karaa. Sidoo kale waxay u fasaxday muwaadiniinteeda kasoo jeeda Holland inay maalgashiyo ka samaysan karaan gudaha Soomaaliland, iyagoo sidoo kalena u tagi kara arrimo ganacsi iyo kuwa bulsheed. Ururka Holland House Hargeysa oo ay ku midoobeen mutadawiciin kasoo jeeda Soomaaliland oo dhalasho ahaan haysta dhalashada waddanka Netherlands ayaa qayb weyn ka qaatay sidii loo dabcin lahaa xayiraadda dhinaca socdaalka. Hibe Maxamed Warsame oo ka mid ah mutadawiciinta ku midoobay ururka Holland House Hargeysa oo Star TV la hadashay ayaa ugu horeyn ka warbixisay dowladda Holland sida ay uga dabcisay xayiraadda magaalooyinka Soomaaliland. Halkan idinku soo dhaweynaya Holland House oo aanu dhawaan ka bilaabayno magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Waxyaabahan Holland House bilowna waxay ahayd inaan xiriir fiican ka sameyno waddanka Holland ee anagu ku kornay iyo waddankaygii oo ah Soomaaliland, inaan xiriir wanaagsan ee dhexdooda ka abuurmaan. Waxaan maanta doonaa inaan ku bishaareyno inay Holland noqotay waddanka labaad ee hirgeliyay in Soomaaliland siiba Hargeysa iyo Berbera ay noqdaan labada magaalo ee halka markay dadkoodu imanayaan waddankeena la yiraahdo casaan weeyaan, lama tigi karo, waa meel khatara, ayay waxay ka dhigeen amber, which means waxay ka dhigan tahay inay dadku iman karaan marka Hargeysa iyo Berbera oo poorkii ku yaalo Soomaaliland ugu weynaa oo imankana DP World ay ka wadaan hawl fara badan. Waxyaabo badan oo kusoo kordhay Berbera oo corridor ka mid tahay Hargeysa oo caasimadiya oo ku yaala madaarkii weynaa ee laga soo degayay. Waxyaabahaasi waxay inoo kordhinaysaa ama faa'iidooyinka aynu leedahay waxa weeyaan in ay dadkeenu ay wax kala faa'iidaystaan iyo waddankan Holland. Waxa keliya qolada waddanka keliya ka horreeyay Holland waxa weeyaan waddanka Ingiriiska, waddankaasoo isaguna ka dhigay waddankeena waddan amber ama orange ama sadufaanta hadba inu khatartii aynu ka soo ladnaanayno oo aynu u socono green ama akhtar ay ka dhigan tahay inuu waddanku nabad yahay. Marka waa step weyn, waa xaweeyaan talaabo aad u weyn. Mar haddii caasimadii iyaga magaaladii port kuba ay noqdeen amber green inuu yahay iska gaarina haddii la haydhaahdo. Hibe Maxamed oo sii wadata hadalkeeda ayaa sidoo kale dul istaagtay faa'iidada ugu jirta bulshada Soomaaliland xayiraadka dabcintan oo heerkeedii hore u taagnaa darajada red ama casaan, haddase laga dhigay darajada limiga ah. Faa'iidooyinkan ka helayna waxa weeyaan inuu dadkeena imanaya waddankeena degan ama dadkeena dibadaha ka imanaya soo guuraya iyo wadanada kale inay shirkado kusoo dhiiradaan, ay wada xiriir wanaagsan yeeshaan, ganacsi ay wada geli karaan, inuu waddankii maalgashi fiican soo gaadho oo international ah. Waxaa kale oo aynu ka faa'iidi karnaa in xiriir wanaagsan ka yimaado labadeena wadan, waddankeena Soomaaliland iyo waddankeena Holland. Waxaa kale oo aan ka faa'iideyna waxa weeyaan inuu labo wadan waa wadan horumaray. Holland waxaa lagu tilmaamaa wadanada ugu taajirsan adduunka, in Holland waxa sidaas yahay horumarka ay gaadheen inaynu inaguna wax ka barano oo aynu wax ka korsano oo aynu wada shaqeyn wanaagsan ka yeelano. Waxaa kaloo inoo faa'iido ah inay dadkeenu horumar ka yeeshaan, inay dadkeenu aqoon isweydaarsi aynu yeelano innaga iyo dadka Hollandayska. Waxyaabahaas oo dhan bay inoo soo kordhin doontaa insha Allah. Waxaan anagu jecelnahay in Holland House ahaan inay Soomaaliland oo dhan ay noqoto waddan peaceful ah, waddan akhtara oo nabada, oo cid kasta meesha doonana ka yimaadaana ay iman karaan, ka shaqaysan karaan, business ka furan karaan. Waxaanu rajaynaynaa inay dhawaan dhacdo. Waxaanu kaloo aanu idinku bishaareynaa inay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku faraxsantay soo dhaweysay arrinkan ay Holland ku kacday maanta. Ugu dambeyn, Hibe waxay fariin u dirtay muwaadiniinta dhalashahaan kasoo jeeda Soomaaliland ee haysta dhalashooyinka waddanka Holland iyo waddamada reer galbeedka, iyadoo sidoo kale sheegtay inay ka shaqeyn doonaan in waddamada kale ee dunida iyaguna sidan oo kale Soomaaliland uga dabciyaan digniinaha dhinaca socdaalka ay hore ugu sheegeen muwaadiniintooda. Waxa kale oo aan ka shaqeynaynaa inay waddanada kale ee Europeanka ama waddanada kale reer galbeedka halkan danaynaya inay ka faa'iideystaan oo inala shaqeeyaan, in iyaguna kusoo dhiiranaan sidaa isleeg inay ka dhigaan waddankeena amber ama akhtar bahdii la haydaado oo waddan nabada noqdo oo cid walba iman karto wax ka faa'iideysan karto. Waanan isku daynaa anagu inta karaanka inaan ka shaqeyno. Waxaan kaloo jeclaan lahayn in waddanada kale, embassy-yada kale, consulates-ka jira hoonka, cidii doonaysa dangi haysa inay Soomaaliland wax ka faa'iideystaan inay nala soo xiriiraan.
هولن ayaa noqonaysa dawladdi labaad ee xayiraada dhinaca socdaalka ka dabciisay magaalooyinka Soomaaliland waxaana hore sidan oo kale u sameysay dawladda waddanka Ingiriiska Maxamed Cabdiraxmaan Star TV Hargeysa